su'aashaas caa wax baa rabaa inaydin fahansiiyo. anigu ma tababari karo dhakhtar neurosurgeon ama neurologia. maxaa dhacay jaamacadda medicine markii ardaygu galo 6 sano 7 sano oo uu dhammaysto, 6 sano oo kale ayaa neerfaha la qaataa. marka wuxuu ka soo bilaabayaa ba ta ja sa ya. marka waxaa ka qayb gala intaas oo dhakhtar oo professoro ah ee sanad walbaba qolo barayso nooc gaara iyo center gaara, ma garti macnaha. marka waa wax lagu barto jaamacad oo jaamacad kale lagaga sii baxo, ee ma ahan wax qof maaragtay dhabarka u saarano inta inankayga soo qabtaan oranayo ba taasaan. waa aqoon macnaha intaasoo dhakhtar baa ka soo baxda sanad walba. haddana waad arkaysaan wax doonanaya nerveyaal iyo maskax ma jiraan, maaha inay ka adag tahay, ee waxa weeye malaha waxaan is yiri dherkaas ayay diidayaan baa laga yaabaa. marka anigu waxaan yeelaa arday baa hadda dhakhaatiir baa ila jooga jaamacadahan Hargeysa ka soo baxay, professoro waaweyn oo maaragtay wax qalana dibaddan ka keenay. dhakhtar walbaba dhakhtar Somalilandra ayaan gacan yaro uga dhigay, laakiin waa practice, ma ahan jaamacaddii, maaha ya jaamacaddii maaha, waa practice. oo markuu jaamacadda aado unbay sii anfacayaan waxaan uu sii qaadanaya. marka anaa jeclaan lahaa maaragtay, laakiin aan idiin sheego yaan la yaarag mucaarad. xukuumadda ayaa waxaa plan leh adduunka, oranaysaa maxaa naga maqan. waxaa naga maqan dhakhtarka neerfaha, iyadaa diraysa marka, yaa iyadaa diraysa, ama dowlad ha u barido, ama canshuurta dadka ha ka bixiso. micnaha baahiyaha dadka haysa cid baa u xilsaaran takhasusyada kala maaragtay aad diraysa. marka ma aha mid dhakhtar samayn kara, xaqiiqdii markaan idiin sheego, ee waa mid qaran howlihiisa qabsanaya uu yidhaahdo maxaa naga dhiman, waxaa naga dhiman dayuuradaha, kaa waa gaarnay, bayolojiyadii baa naga dhiman. marka waxaan dirsanaynaa bayolojiyadii, yaa marka waa xil qaran ee ma aha xil qof, maaha misla fahnataa su-aashii labaad maxay ahayn, may maxbaa ku dhex jireen, mid waxay qof ma bartay, midnaas midda labaadna waxay ahayd siyaasadda baad ka fariisatay, anugu kama fariisan siyaasad, caawaan idin sheeg. si khaldan baa la ii fahmay. waxaan ka wadaa waxa weeye aragtida siyaasadda aan ka haysto iyo aragtida dadkaygu ka haystaa kala duwan. biyaha dalkeenna in la hormariyo waa siyaasadda biyaha ee qaranka. caafimaadka inaan hormarino isbitaallo ama inaan hormarino preventionka waa siyaasad ee qaran weye ee ummadu leedahay. marka shaqo kasta oo aan leenahay horumarkeedu wuxuu ku jiraa siyaasad, macnaha waxa weeye in la maareeyo, la agaasimo oo la habeeyo. marka haddaan caawa ka hadlo nabadgelyada, siyaasadda nabadgelyada ila gelaysa, marka waxaa la oranaya maxuu uga hadlayaa siyaasadda, waa kii ka baxay, dee noloshii oo dhan baan ka baxay wey, marka noloshii oo dhan baan ka dhacay. marka ta anigu aan ka hadlayo waxa weye ta axsaabta, yaa waa axsaabta wey, anu wadanina maahay, ucidna maahay, kulmiyana maahay, laakiin madaxweynahayga wixii ila saxsan ee dalkayga ah waan u sheegay. iyagu ha u qaato qofka oo inaan mucaarad ku ahay ama yaanu ku adaa iraahdo, laakiin igama aha mid xisbi iyo mid tartan, tii tartankan ka hadlayaan yaa, laakiin siyaasadda markaan fadhiisto waa anoo dhintay way qabriga gelin. waxaan moodayay inaan kaga jawaabay su-aashii hore, xubin jirkeenna kamid hadday arag tahay, hadday maqal tahay, hadday galmo tahay, hadday kaadi tahay,
هدي عادت هاي هدي سحرت هاي هدي هردت هاي وحكست أو شركين وقبنا يوم مسكعدك يعني قيبتها أي كي تمادا وحيت هاي قيبتها هرمونس قيبتها دعانك أي كي مادان عادت وكذا تمادا هل كنان مسكحدا برتمه هذا جنت أرجع لغة حكومة كركيدا ميل جدة وآد له حنان يو آد له إلى لي باوحة لدقي بقر كقنشرة بتوت رجلان بلا بقر كقنشرة بقر كيسجل فتجيس بقر هذا كسر يا مسكح هذا يسجل نعم سو قنشرة دي بقولك مديا لكن مسكح هذا يسجل كسر ريسا أي الله شقيسا إنه يسوي شقيه إسنا وحه أمره يا أنت كلاه حبنا حبنا تدون طاعته وقرع ودنها إسقى حكومة دي كإسقى حكومة عمحانها وحه والله سوق عادها عاتو كسوق أبو قبل دي أور بيقاد كم عادة ما لسقى الكبير وحقي عادة ديت حقي عادة أمر كيم كان أيها يري عادة المركا ندين شيء وحوية مكانك أيها سيد بيرتي لوفلا مركا لبدي شيء ندين شيء جيو يسكون جي أبي هويو أيها بيرتا مكانك أنت صراع جلا لا سيد بيرتي سيد بيرتا ميو كلو إجزاتي أيها جلا مركا سن جلين أي ويدو أبي بيرتا ولا فلايا ولا دادي عادة دي وفنا من markay laakiin caadadii ay hesho maxaan dhahay ay hesho aabihii hooyadii ay helaan waxa loo oranayaa qanjirkiiba amar soo bixinay wuxuu oranayaa ilma yimid wax dambe yaa la daadin sagaalka bilo xubde nasi ka soo qabo nasi wana saadi bayla sagaalka bilo markay dhashay ya amarka si aan soo caanaha caana siday ya siday والله مسيد عادو كلوي أمر كيبا صبحي لليه الماء يمد قودي رحمة إلهي لما كوبي كرو سادو ملين إنسان معها يا مرك أمر كيبا لسيني يا وحاسكو قدرا أديكو سالو إلى لنيو أديكو سالو تشعلي هاي أدو أبو رسيه يقولن لقاوة دهور مريي أديكو الله قادي غي يا انت الأبو ريكو اللو تشعلي معنا اللو سر مريي أياد حدنا تاي وحن وعاسحن وان ارانين ما هتسني حتى والسلام عليكم.